halka waxaan ka hambaryeynayaa wasiirka arrimaha gudaha waran cadde isaga oo sheegay inuu xayiraadii ka qaaday qoreyaasha deegaanka hawshaa kolley waan ku hambaryeynaa laakiin waxaan u arkaa qoreyaha deegaanku waa dad fadhiya si sharafna loo soo doortay codka madaxweynaha kale ku fadhiya xayiraada la saaray ayaa marka hore qara ahay xeerkana meel ay kaga jirtaa ma jirin laakiin waxaan leenahay bal xayiraada laga qaaday dalku firihaas ka haado oo yihiin noqon cunaqabadheyti ruushka la saaray ee yurub saartay waxaan leenahay dalka sidii lanoo doortay hoo fasaxnaato qoreyaasha deegaankuna kolle waxa loo baahaya inay shaqeeyaan waxaan u maleeya in gorgortankii badnaa ay kusoo jireenna inay ku tallaabsan doonaan insha allah wixii ka dambeeyay ka horumar kolley waxaan u maleeya in qororadku wuxuu ahaa intii hore laakiin inkaynay isfahmeen waxaana rajaynaynaa inaan dhinacan wadaagsan wax u wada qaadno wixii lanoo doortayna aan ummadda wax ugu qabano si annagoo ku shaqaynayna cadaalad kolley ciddii wax naga tabanaysaana waxaan jecelnahay mar waliba inay xafiisyada timaado oo xildhibaanada u qaabilsan waxyaha ay u sheegaan annaguna aan gacan qabanno dadkana inaanu dulmin inaanu cadaalad samayno waxaan ku dari lahaa wasiirka maaliyadda gobollada cashuurta wadamaristu way midaysan tahay afarta gobole kale wax laga qaadaa cashuurta wadamarista waa lixda gobolka awdanna waxa laga qaadaa 150 taa waxaan u aragnaa sharci darro iyo sharciga inaan waafajisnayn haddaanu nahay shacab reer somalilan gaar ahaan ree awdan waxaan aaminsannahay marka ay 150 bixinayaan somalilannimada inaanu ka jecel nahay afarta gobol waayo iyadoona sharciga meelna kaga jira oo 100 kuma saayida ugu jira ayaan haddana bixinaa marka waxaan leenahay dalku ha kuu sinaado wasiir maaliyaddaadu waxay gashaa maxay ahayday guri kira ah waxaan odhan lahaa dalka ka saar waa gobolka kaliyata kira ka jira oo gobolkan usoo jeeso maaliyaddaada marka waxaan odhan lahaa kirada ka saar bakhaar bay gashaayo maxay ahayday waxaa laga rabaa inaad dhulda guudan haddaad dootaadna weydiisato aadna aada dhisato dadkana u cadaalad samee gobollada cashuurta wadamaris miro cashuurta wadamaristuna way midaysan tahay gobolkanna waa khalad waxaan leenahay arrinkaa dib u eeg shirkani jira idin maanta halka ku qabanayno waxa keenay waxay ahayd dastuurkii qaranka oo marka hore meel lagaga dhacay oo qodob dastuuriya oo waddanka yaallo xeer number 23 qodobkiisa 19aad oo leh qodob dastuuriyo hirgalay mas-uul ka tirsan dowladdu wareegto ka hor imaanaysa kuma soo saari karo maadaama uu wasiirkii maanta gartay uu xaqiiqdii sharciga ahayd u soo noqday uu dastuurkii qaranka u fiiliyey oo qodobkii dastuuriga ahaa uu meel kaga dhacay uu marka hore jebiyey oo golayaasha ku hor joogsaday xaqii ay u lahaayeen shaqadooda hadduu maanta sharcigii gartay oo ilaahay uu waafajiyey inuu u soo noqdo xeer number 23 waan ku hambalyeynaynaa wasiirkayga maadaama uu wasiirkiinu yahay wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leenahay sida xaqa ilaahay ku waafajiyey ayaan wasiirkuugu hambalyeynaynaa in badanba golayaasha ka adag u dhigtay degmooyinkiina ay ku baabeen maanta se xaqiiqdii haddaad u soo noqotay dastuurkii qarankaad u soo noqotay ummadina waxay ku horumari kartaa keliya haddii ay dastuurkeeda ay mas-uuliyiintu ilaaliyaan waxaanan leenahay mas-uuliyiinta qaranka dastuurka ha ilaaliyaan shaqada ha ku ilaaliyaan wasaaradahoodana ha ku ilaaliyaan ha ku maamulaan waana kuugu hambalyeynaynaa qodobka dastuuriga eed maanta aad u soo noqotay wasiir waran cadde wasiirkaygii baa tahay waana kuugu hambalyeynaynaa aad iyo aad baan ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha wasiirka maaliyadda waan haynaa imika foojaradaasi la jaray gobollada kale turco iyo saax juwanadii lagu cashuuray basaska oo 66,000 lagu qaaday halkan degmada buuramana lagu qaadaya boqoyo kutub buurama markaa miyna waddanka ka mid ahay maalaynaa wasiirka maaliyadda waxa burca iyo berbero lagu qaadayo unbay buuramana xaqu leedahay inay ku qaado haddii wasaarad gooniya meel gooniya laga maamulana
إن النص يكتر من أنو مدن الصاد ورث الدقمة ده وحيد بقى أمضى اللي بيا شروع جديد يوضح كنا عشورة ومدي سنت هي وحق قبلنا أنت هكذا جاي كتكم قبلنا بقولي كتكم كذا يو سيرة إن جواب كذا كاسو جينا مجاين ثالة إيك دقمة دم قاعد كرت أرنت هوا حلينا سد حقيقة أو قصة النقد ورن عدد الدستور كقرن كوي لالي دستور كقرن كقصة النقد أنا كبعض السلام عليكم ورحمة الشركة ترى إذا قبلنا وحوي أنا كلهم بريئين أنا وزير وسارة دائما عندها ورنتي وحوي كمسؤولة ضمان وحوي حولها هي أهرمها هي حفصمي الصعد كا ضلكا وسارة الداخل وشرع جوهاي سطو. كنتي وحوي حدي سدا وحو الباوي هاي لور دور وياي أنا هرت وحوي كذي دم بقي ما دا. وحنا هاي وزير كاريبا هقول فرتي وريك تاو صار صاري. هاي إن دمان وحوي يقول ياشد ديجان كا وحوي أيران كفدة عادي هاي أيران قبل كريم. runtii taasi waxay keentay isdhigasho badan oo habsami socodkii dawladda hoose ay lahaayeen ay sidoodii u socon waayeen oo qofka uu noqday wax weeye waxa keena soo doortay aw markii hore waxa ahayd bulshada soo dooratay xildhibaanada golada deegaanka dhamaan wada xildhibaan ay ahaayeen mar labaadkii waxa isa sii xulay oo kala doortay oo sharci u haystay xildhibaanadii golaha deegaanka oo cid u idmaday hawsha inay u wado سشرعي جنية هاي وحوي يجنا أيوه هايستان وذلك شرعي كيا لا نأوي هاي إن قف كلا رد ورن كره هدي وحوي يهوشا لائد مضي أو سدي سو فري وعينا وحوي جرا هدي جان كوي سو أو تريس كوي دي كره دما وحوي وما شيء ده أربو ملكري هاتي أو وحوي يرنتي ذلك كسمان أو مثلا دولة دهاسة بورما أو كذي كبا وضع وحكا وضع سومالي لانو دان واسكو ودا مد حدو ما يركو او اركو ايو ان اي حلبان دو كوي سو دورتاي ان حقنا ايري هين او وحا وي اود اي ورقادي كو هيسا او نقدو وحا وي وح تلا انا ما قادانايو وح هول سوتسينا كما شقينايو دانها بولشدا كما شقينايو اريمها بولشدا كما فكرايو عيد تخجلين هبا يراتاي وحو سينيا ما يركستو ميل جوغا ما جيرتو وحو امينيا ان هلكاس لوغو هايو halka uu wax weey sideed warka u gaarsiisa sideed ula socota sideed ula saaxiibta wax weey ay wixiisiba halka ku xidnaato laakiin hadii ay noqoto wuxuu wax furan oo sida sharciigu ahaa cida sida loo soo doortay hadii xilka loo garan waayana laga qaado oo obiyahay haduu u garan waayo dibteeday leedahay laakiin imika wax weey waxa uu noqonayaa qofkii qof soo jeeda oo maayir kasti oo dalka Soomaaliland degmooyinka joogay wuxuu ku joogi doonaa awoodiisa raganimo wax qabadkiisa kartidiisa ee waxa weeye runtii ee waxa weeye sida cadaalad oo ummada ugu sameeyayo ee waaye waxa weeye dulqaadkiisa ummada siduu isku hagaayo yaacna waxa weeye isaga laga rabaa inuu bulshadana hanto xildhibaanadana hanto nin iyo kartidiisa uu ku joogo لكن markii hore runtii waxa weey isdhigasho badan ba jirtay wasaaradda arimaha gudahaana runtii waxaan u soo jeedinaya anuu waxa soo wax mar hore waan soo jeediyay runtii in wax weey wasiirka dawladaha hoose in la magacaabo taad wax weey waxaan soo jeedinaya qaranka Soomaaliland si loola socdo oo loogu dhawaado habsami socodka dawladaha hoose way wax weey wasiirka mar walba hadii la yiraahdo wax badan ba daahaya إيه كالفردية ما قب سومن وقت يجي لوجو سيد لوجو تغير ما هو شقيا بديدية جوكتة دي سيدو دي ما هو شقيا شرع يجي دولة ده هوس سيد ما هو شقيا نظام كسيد ما هو شقيا كروبشن كيا صح صح وضد ده هولو سيد كنيه وح صار دني لود وهذا لكن مركب وحوي هذه الدورة وحوي دعوة ده سند إيه وح جارا كالفردية دي اللي سكعتيه كوي بدي جوكتة اللي جتيه وحاس أوردن أيها كور هينيا wa adiga ka warheen wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hayd laakiin taasina dalkii oo dhan baa culayska ba jira wasiirka arrimaha gudaha in waxa weey dawladaha hoose in la sameeyo taa qaranka Soomaaliland baan u jeedinaya
runtii waxaan leeyahay maanta waran cadde hambaliyo hambaliyo aad iyo aad oo mahadsantahay xildhibaanada golayaasha deegaanka ee Soomaaliland meel kasta oo joogaan waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo kartidiinana waad ku daaqaysaan waad ku wax weey wax qabadkiina waad ku muujin kartaan cidda aad xilka aynu u dhiibanayna raganimadeeda unbay amayna gulo joogi ama waxa weey raganimadeeda unbay kayta ku galay. السلام عليكم.